بسم الله الرحمن الرحيم halkan waa timaada media oo aad ku maasantihiin daawashidiina hadii ay tahay markaadii kugu horeysay kamid noqon saaxiibada halkan ku xiran ee xalay waxa la baahiyay muuqaalka ee fanaan Abshir Gaarane oo la sheegay inuu kamid ahaa kooxda Al-Shabaab maalmihii dambane ee Baaritaaniya ku heesay hay'adda sugidda ee Soomaaliya ee caaw waxa la baahiyay muuqaal isaga uu ku qirinayo inuu kamid ahaa Al-Shabaab uuna ku biiray 2013kii Cabdicaziz Afrika wariyaha barnaamijka Gungaar ayaa muuqaalkan baahiyay bartiisa Facebook-ga soo dhigay si aan wax badan ugu ogaano muuqaalkan iyo xaqiiqadiisa iyo shakhsigan xilliga uu ka mid noqday kooxdan iyo waxyaabaha uu Cabdicaziz ka og yahay qadka telefoonka ayuu ugu jiray Cabdicaziz ayaa wax ka weydiin doonaa Cabdicaziz waa kuma santahay marka hore soo dhawo meeshaan waxba kuguma seegana oo halkii aad ka shaqayn jirtay dabcan magaalada oona dhibaatay ku hayeen in muddo Al-Shabaab qaraxyo iyo dilal iyo wax walba ay ka sameynayeen marka dadkan la qabanayana maalinka waxay qeyb ka yihiin howlgallada ay ciidanka ammaanku doonayaan inay ku burburiyaan shabakadaha Al-Shabaab gooni u taagan ama doonaya inay dadka ku dhex milmaan si ay wax u dhagraan wiilka dhalinyarada fanaanka waxa uu ka mid yahay kooxaha shabakadaha dadka ku dhex milmay dhinaca kalena dhagarta iyo waxyaabaha lamidka ah maleegayay waxaana waqti dheer ka mid ahaa fanaaniinta kooxda Shamsuddiin oo ah koox ay maalgeliso dowladda hoose ee Muqdisho bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed kooxdan Al-Shabaab waxaa la shaqo bilaabay 2013kii shaqadayda ani waxaa waa fanaan waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir qaybtiisa fanka iyo suugaanta ayaga waxaa u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda si uu ammaanka shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir uuna yahay xubnaha ugu muhiimsan Al-Shabaab ka howlgala magaalada Muqdisho weliba uu yahay shaqsiga bixinayay dhaqaalaha dadka wax dila ama kuwa mukhaabaraadka u ahe macluumaadka u keenaya wax siiya marka waxa uu ahaa shakhsi ka halis badan kuwa wax dilaya maadaama uu isagu ahaa qofka loo marsiinaya dhaqaalaha in isaga la qabtaa waxay ka dhigan tahay in la burburiyo qaybta ugu muhiimsanaad shabakadihii amniyaadka gobolka Banaadir wax ka dhagrayay waxaana qabashadiisu ay sahlaysaa macluumaad inta ka badan oo waxaa la ogaanayaa dhammaan dadku lacagaha u diri jiray iyo waxyaabihii lamidka ah waxaasoo dhan waxay noqonayaan xogo wax weyn u tarasay doonka Soomaaliya haddii ay uga faa'iidaystaan sida saxda ah runtiina waxay tanu muujinaysaa in fikirka argagixisanimadu uusan ku saraysnayn wiil yar oo bastoolad wata laakiin ay meel walba ku milmayaan oo ay doonayaan inay meel walba wax ku dhagraan waxaana muhiima sikiriyo in la fahmo oo dadku ay fahmaan wixii ka dambeeyay dhimashadii godan ee waxa iska bedelay aragtidii Al-Shabaab waxay sameeyeen waxay go'aan ku gaareen in lagu biiri karo ciidamada iyo shaqaalaha dowladda lagu biiri shaqaalaha dowladda lagu biiri karo in hay-adaha loo shaqeyn karo in shaqooyinka soo bulshada ah dhinac laga qaban karo taasoo marka hore ay gaalnimo u arkiyeen taas marka waxay ka halis badan tahay fikirka hore godane ee awalay banaanka naga joogeen oo dad dagaalamaya oo un aan ahayn laakiin hadda ay shabaabku doonayaan inay meel kasta saameyn ku yeeshaan taasna runtii ayada in ammaanku way ka warhayaan dadaalana way socdaan in intaas la sii kordhiyana waan qabaa waxna laga bedelo habka clearanciga la shaqaalaysiinayo waay cabdi caziz aad umaasanta waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo ninkan iyo ninkii ka horeeyaba iyo ninkan hadda lasoo qabtay isagu wuu ka bedelan yahay dadka kale caadiga wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan dowladda wuxuu ahaa nin fanaan ah bulshadu arrintan maxay ka baran kartaa bulshadu waxay ka baran kartaa inay feejignaan hor la qaato inaan maaragtay loo aaminin qofkaanu suishikaas dowladeed ku shaqeeyaa laakiin la iska hubiyo laakiin cidda ugu mudan inay wax ka barata arrinta waa dowladda Soomaaliya oo ay tahay inay ogaato cidda ay shaqaalaysiinayso in arrintan
wax laga barto dadkan xildhibaanada saraakiisha odayaasha dhaqanka ee maalinta taxafiisyada taagin ee la shaqada loo doonayo xaq bay uleeyihin inay shaqeeyaan qofka soo muwaadin oo soomaaliyeedna wuxuu xaq u leeyahay inay dowladdiisa fursad shaqo u abuurto shaqa bixiyaha ugu weyn dalkan hadda waa dowladda soomaaliya laakiin waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo oo qofkan clearance la marsiiyo waxna laga bedelo habka edeena ammaanka ay clearanceka u sameeyaan oo clearancegan uu ku egyahay qofka indi tyriskiisa bas laga qoro qofkan waa in backgroundkiisa dib loo akhriyo oo la yihaahdo qofkan kumuu ahaa hadda koor muxuu ahaa muxuu ka soo shaqeeyey in dib loo baaro oo qofkii la ogaado waxa uu yahay halka uu ka yimid waxa uu aaminsan yahay in la ogaado markaas kadib la shaqaalaysiyo laakiin haddii si fudud maalinka tahay hadii dowladda lagu soo dhex galo sanado kadibna leeyahay qofkan wuxuu ahaa sidaas maaragtay waa arrin xanuunkeeda leh dad badan oo wax garanaya dhici karto inuu qofkan xog u bixiyo lagu waayey marka waxaan rajaynaynaa in arrimahan wax laga barto ammaankana maaragtay si loo adkeeyo halka koowaad ee xudunta oo ay tahay in xafiisyada dowladda laga ilaaliyo in lagu dhex milmo taas marka ay dhacdo ayaa xilkale oo ka baxda wax loo qaban karaa way aad ay umaadsan tahay cabdicaziis gabagabadii ka waran casharadan ee labadan maalmood ugu dambeeya ee kasoo baxay nabadsugidda soomaaliya ee qabashada shakhsiyaad aan laga filan karin inay ka mid noqdaan kooxaha hagjiriinta ee ka dagaalama soomaaliya ka waran dabagaladan iyo baaritaanada niislande sidaan kusii socdaan dadka lasoo qaban kara ee aan laga filan karin walaa runtii wax waa inay soo kordhinaysaa waxaanan aaminsanahay sida hadda wax u wadaan sigdoonkeenna inay tahay si haddii ay kusii socoto celin tiri karta argagixisada iyo kooxaha la halmaala ama cid kastoo fikirkeeda aaminsan oo ay dhici karto inaysan iyadu markaa wax samayn laakiin ay fikirkii la dhacsan tahay waxyaabahaasoo dhan way soo abjarayaan shaqo fiicanayna hayaan sigdoonkeena soomaaliya runtii oo mudan in lagu dhiirageliyo dadka soomaaliyeedna ay tahay inay ku caawiyaan wax kastoo xogo ay bixin karaan laakiin anigu hadda iyo horay iyo hadda kadib waxaan aaminsanahay arrinta ugu weyn ee ammaanka dalkeenna wax ka tari karta inay tahay in lala dagaalamo fikirka fikirka marka lala dagaalamo ayaa waxaa la suuli karaa laakiin wiil iyo labo iyo saddex maalin lasoo qabto waxaa ka muhiimsan in fikirka fikirka marka la suuliyo ayay meesha ka bixi kartaa argagixisanimadu laakiin inta fikirkii madaarisooyinka qaarkood uu ka socdo waxaana isleya weli way sii jiri kartaa halistii waxaanan rajaynayaa shaqada ugu muhiimsan inay leedahay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ay tahay inay fikirkan xal u hesho bismi illahi raxmaan raxiim magacayga waa abshir gaarane axmed kooxdan al-shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013 shaqadayda ani waxaa waa fanaan waxaan ka shaqeeyaa gobolka banaadir qeybtiisa fanka iyo suugaanta ayaga waxaa u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda sio maali aad u mahadsan yahay cabdicaziis africa ayuu ahaa oo ka tirsan wariyaasha warbaahinta qaranka ee soomaaliya gaar ahaan wariyaha soo saara barnaamijka gungaar wuxuu inta badan ka hadlaa barnaamijyadiisa shabakadaha silsiladda ee shabaabka ee dowladda soomaaliya ee gacanta kusoo dhigto waxaana uu weli muujinayaa inay jiri karaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda balse ka tirsan kooxaha al-shabaab wuxuu baaqayaa in mar kale shacabka ay ka fiijignaadaan kooxaha hagjiriinta ee ka dagaalama soomaaliya waad ku mahadsantihiin daawashadiina fadlan haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan yama nafsiya laakiin maxaan dhihi lahaa tiyaatarka isxilqaan lagu dhisay oo aniga laftirkaygu isxilqaankan wax ku darsaday ilma adeer rayaalow ninbaa isku qarxin doone maxaa la dhahay hala baaro maxaa la dhahay hobollada waaberiyo madaxdooda aad ha loo baaro waa dhibaatay leeyihin muhaajiriin badan baa meesha ku jirta dad muhaajiriina ayaa meesha ku jira haa muhaajiriin baa meesha ku jirta ma fahamteen anigu marka anoo haddaas qaraan xilli horaan maaragtay aan haddaan maaragtay aan inaan marka meesha dadkaasaa ku jira waxaa kaloo idiin sheegayaa dadka lifekayga qaadan doona basekayga copyright baa ku xidhan yaba nafsiya laakiin maxaan dhihi lahaa tiyaatarka isxilqaan lagu dhisay
وأنا قلبت كي وسحلقان كان محكود الصدى إلما هذا الرجالو نبى نبى سوق الحين دونه إن محل هاي إن هلا بارو محل هاي إن هو بلده وابريو ما لحظه هذا هلا بارو ودبالتي لين مهاجرين ماذا ما ماشي كجرت ضم مهاجرين أيا ماشي كجرة ها مهاجرين ما ماشي كجرت ما فهمتين أنا قو مركع أنا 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 مارتي أنا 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 مارتي أنا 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 مركع ماشي ضدك هسا كتير وحاكروا ذي الشيء يا ضدك الله يفكيك قادم دون بيت كيكا كوبي رايد باكو حرم